Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in laga fiirsado in Iran lagu eedeeyay weerarkii 14-kii bishan lagu qaaday goob saliidda laga soo saaro oo ku yaalla dalka Sacuudiga. Inkastoo weerarka ay sheegatay kooxda Iran ay taageertay xuthiyiinta Yemen, ayaa Riyadh, Washington iyo dowlado kale oo reer galbeed ah waxay sheegeen in Iran mas'uul ka tahay. Tehran waa ay beenisay inay wax kaalin ah ku lahayd weerarkaasi. Uma malaynayo inay tahay wax sax ah. Waxaa lagu eedeynayaa Iran, ayuu yiri Erdogan oo arbacadii wareysi siiyay telefishinka Fox News ee Mareykanka isagoo ku sugan xarunta qaramada midoobay ee New York. Waxaan u baahanahay inaan garowsano xaqiiqada ah in weeraro lixaad leh oo kuwan la mid ah ay ka yimaadaan qaybo ka mid ah Yemen, ayuu yiri Erdogan. Haddii culayskoo dhan aan dusha isaga saarno, Iran maaha wax sax ah, sababtoo ah cadeymaha la heli karo ma tilmaamayaan xaqiiqadaasi, ayuu Erdogan ku yiri wareysigaasi uu siiyay Fox News. Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyay cunuqabateennada Mareykanka ee Iran, isagoo sheegay in tallaabooyinka noocan oo kale ah aysan xalin weligood waxba. Waxa uu beeniyey eedeymaha ku saabsan in Turkiga ay ka caawiyaan Iran inay harer mato cunuqabateennadii hore. Waxaana uu sheegay in eedeymaha noocan oo kale ah ay wadaan dowlado mucaarad ah. Asim Maxamed Cabdi, Star TV.